waxaa shaki la'aanay in intiina badan aad hore u aragteen ninkan. Muuqaalkan gaaban ee aad hadda daawateen waa muuqaal yar oo laga soo jaray musalsal Comedia, musalsalkaasoo qisadiisu ay ku saabsan tahay nin macalin ahaa oo u dhashay dalka Ukraine, kaasoo si kadis ah isugu bedelay oo noqonaya madaxweynaha waddanka, naftiisana heliyay isagoo keligii hortaagan oo la dagaalamaya fasahaadka iyo musuqmaasuqa hareeyay waddanka, kuwaasoo lagu cabirayo muuqaalo Comedia ama Machachala oo lagu jaraya musuqmaasuqa iyo siyaasadda foosha xun ee uu ka cabanayay dalka Ukraine waqtigaas. Laakiin waxaan qofna maskaxdiisa ku soo dhicin xilligaas in aktarka matalaya musalsalkan ee lagu magacaabo Vladimir Zelensky uu noqon doono madaxweynaha dhabta ee dalka Ukraine sanada kooban kadib, arrinkii khiyaaliga ahaa ee filimka ahaana uu si bedeli doono xaqiiqo, welibana uu ka heli doono naftiisa xaalad adag sidii lagu jilayay filimka oo kale, xaaladdaas oo ah inuu kala kulmo dalka Ruushka weerar military kadib markay waxba qaban waayeen dowladaha reer galbeedka oo ahaa markii hore qaar garab taagan oo taageeraya. Dabcan arrinka sidan u dhacayna waa mid kadisa oo la yaab leh, laakiin maanta ka hadlimayna dagaalada socda iyo sababaha keenay ee ka dambeeyey dagaaladaas, laakiin si gaara waxaan uga hadli doonaa madaxweynaha Zelensky, kaasoo markii hore ahaa mid qaab jilliin hubka u qaatay, laakiin uu markii dambe dhabowey arrinkaasi oo hadda u qaatay hubka inuu kala hortago awoodda ugu weynaa adduunka ee Ruushka. Wuxuu dhashay Vladimir Oleksandrovich Zelensky sanadkii 1978, isagoo ka dhashay qoys Yahuudiya oo deganaa magaalada lagu magacaabo Kryvyi Rih ee dalka Ukraine, magaaladaasina waa magaalo lagaga hadla luqadda Ruushka oo ku taalla koonfur bari dalka Ukraine. Aabihii Oleksandrovich Zelensky wuxuu ka shaqeyn jiray uu ahaa macalin iyo sidoo kale maamule machadyada sayniska ee ku yaalay magaaladaas, halka hooyadii Rema Zelenskyna ay ka shaqeyn jirtay oo ahayd injineer. Taadiisu markay ahayd 16 jir wuxuu ka gudbay Zelensky imtixaan uu galay luqadda Ingiliishka, isagoo xilligaasna ka helay scholarship ama deeq waxbarasho dowladda Israa'iil ee xoogga ku haysata dalka Falastiin, laakiin aabihii ayaa diiday inuu aado halkaas, umana u ogolaan wakhtigaas inuu baxo Zelensky, sidaa darteedna wuxuu ku baaqi ahaaday uu sii joogay dalkiisii Ukraine, halkaas ayuuna waxbarashadiisii kasii watay ilaa ugu dambeyn uu dhammeeyey uu ka qalinjabiyey kulliyadda Lowga iyo Qaanuunka. Waxay ahayd riyadiisu markii uu ka baxay jaamacadda inuu noqdo abukaato iyo lawyer, laakiin uu sii waday majaalkan qaanuunka. Intaa kadibna waxaa lagu yaqaanay jeclaanshaha uu jeclaa dhanka siyaasadda iyo gaar ahaan siyaasadda reer galbeedka, isagoo mar walbana isku dayi jiray inuu horumariyo luqadiisa Ingiliishka oo isuga lahjada Maraykanka. Intii uu ku guda jiray safarkiisaas uu ku baranayay luqaddan Ingiliishtana, sidoo kale wuxuu jeclaaday dhanka majaajilada iyo masraxa, sidaa darteedna wuxuu doortay inuu u baydho dhanka jilista majaajilada iyo komediga kadib markuu ku guulaystay tartan ka baxay TV-ga oo lagu qaadanayay majaajilaystayaasha ugu wanaagsan. Wuxuu soo bilaabay Zelensky jilinkan iyo majaajiladan intii uu ku guda jiray jaamacadda, isagoo ka tirsanaa xilligaas koox masraxa jaamacadda ka soo jeedin jirtay majaajilada. Intaa kadibna wuxuu horumaray inuu ka mid noqdo koox majaajilo oo TV-ga ka soo jeedisa barnaamij Comedia, barnaamijkaas oo ahaa mid ka mid a barnaamijyada loogu jecel yahay ee loogu daawashada badan yahay waddanka. Saayaraayarana ugu dambeyn wuxuuba noqday mid ka mid a majaajilaystayaasha ugu waaweyn waddankiisa. Sanadkii 2003 wuxuu ka qayb qaatay aasaasidda shirkad lagu magacaabay Kafar Telesagaashan, shirkaddaas oo soo saarta filimada iyo musalsalada iyo barnaamijyada komediga ee lagu soo bandhiga kanaalada TV-ga, isagoo sanadkii 2009 ka qayb qaatay filimkii lagu magacaabay Love and the Big City iyo filimka kale ee lagu magacaabay Office Romance. Inta badan filimada uu jilay xilligaasna waxay ahaayeen luqadda Ruushka, sababtoo ah waxay ahayd luqadda Ruushku luqaddii uu ku soo barbaaray ee lagaga hadli jiray magaaladiisa, sidaa darteedna filimkii ugu horreeya uu kaga qayb qaatay luqadda Ukraine wuxuu ahaa filimkii lagu magacaabay IU Heshi, ilaa uu ka gaadhay sanadkii 2019 oo ahaa mid bilow u noqday arrin aad u weyn, wuxuuna jilay sanadkaas uu aktar ka noqday filinisna komedi ahaa oo lagu magacaabay Shaqaalaha Shacabka ama Servant of the People, isagoo ku jilay filimkaas saddexdiisana nin macalin oo miskiina oo si kadis isugu bedelaya madaxweynaha waddanka, muuqaal gaaban oo laga faafiyey awgii. Muuqaalkaas oo uu kaga hadlaya gudihiisa oo ku sheegaya udhaaha uu kaga soo horjeeda musuqmaasuqa iyo fasahaadka hadheeyay waddanka, isagoo ugu dambeynna isku magacaabaya oo adeegaha shacabka oo shaacinaya dagaalka uu kula jira musuqmaasuqa.
taasina waxay ahayd qiso khiyaaliya oo keliya majaajilaya filim ahayd oo ka soo maxay maskaxda qaar ka mida yukraaniyiinta uu hadheeyey kana cabanayay muddo aad u dheer fasahaadka iyo musuqmaasuqa uu ku jiray waddankoodu kana rajo dhigay oo ka rajo beelay xukuumaddii xukumaysay wakhtigaas waddanka. Sidaa darteedna waxaa loo sameeyey musalsalkan majaajiladaasi looga qosliyo oo loogu ilowsiiyo shacabka dhibaatadaas haysata. Kadib markuu guulaystay, musalsalkaasina waxaa laga sameeyey qaybo kale, arrinkuna kuma istaagin intaas oo keliya, ee shacabkii in badan ayaa waxay dalbadeen in Siliska uu noqdo madaxweynaha dhabta ee waddanka. Dhabahaantiina sidaas ayay ahayd sidii dhacday. Sanadkii 2018 wuxuu go'aansaday Siliski inuu u beddelo qisadii filimka mid xaqiiqa oo dhab ah, wuxuuna aasaasay xisbi siyaasadeed oo xambaarsan isla magacii musalsalka ee ahaa u adeegaha shacabka, isagoo xilligaasna isugu soo sharaxay si rasmi ah madaxweynaha waddanka. Arrinka uu kaga duwanaa Siliski dhammaan siyaasiyiintii kalena wuxuu ahaa muu soo horumarin oo muu sii sheegin markii hore ballanqaadyo siyaasadeed oo tiro badan, isagoo sheegay inuu adeegi doono shacabka keliya hal xil xukun, wixii ka dambeeyana aanu dib isu soo sharixi doonin. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid si joogta u isticmaala barihiisa bulshada, arrinkaas oo ka dhigay mid aad ugu dhow muwaadiniintiisa oo mar kasta la socda. Mar walbana wuxuu ahaa mid dareensiiyey inuu u dhow yahay uu iyaga ka mid yahay, iyadoo aanay u dhexeyn wax brotokoola iyo wax kala xadaynaya. Sidoo kale Siliski iyo xisbigiisu ma sameyn olole iyo xayeysiimo tiro badan oo ay u sameynayaan xisbigooda, laakiin dabcan dhammaan shacabka Ukraine oo ahaa qaar ku sirxamay jilliinkiisa musalsalka dhexdiisa ayaa si aad ugu qancay oo u jeclaystay ninkan, wuxuuna ka dhigay arrinkaasi inuu ugu guuleysto doorashooyinkii madaxweynaha tiro ka badan 173. Laakiin intaa kadib markii uu ku guuleystay madaxtinimada waddanka, Siliski uma umaleynin marnaba in muddada xukunkiisu ay noqon doonto mid aad uga xun sidii uu ku jilayay filimka. Ninkani wuxuu ka yimi nin kaliya majaajilaysta ahaa oo hadafkiisa iyo hamigiisu ahaa inuu maqlo qosalka, qosalkaas oo uu kaga qoslinayo dadka masraxa jooga ee dhagaysanaya majaajiladiisa, wuxuuna isu beddelay inuu dagaal adag la galo ciidamada Ruushka ee awoodda badan ee ku soo durkaya doonayeen inay xoog ku qabsadaan waddankiisa. Dhabahaantiina waa dhacdooyin la yaab leh oo ay adag tahay inay isku beegmaan oo ay kulmaan, waxaana laga yaabaa in xaaladdan oo kale ay dhacdo milyankii xaaladba hal xaalad. Dabcan Janiskaasina wuxuu ahaa Janiski uu ku beegmay madaxweyne Siniski. Intaasi una ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena ogaal cusub. Waad mahadsan tahay.